kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horreysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Guddoomiyaha doorashada waxay dadaal dheer ugu jirtaa in sharciga doorashada oo hadda hor yaala aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, in wax ka beddel badan lagu sameeyo oo laga dhigo sharcigii la tuuray oo ay Farmaajo iyo Xaliimo Yare isla diyaariyeen. Xaliimo Yare iyo Farmaajo waxay rabaan in doorashada lagu sheego qof iyo cod, iyadoo xamar aysan degmatu kale u gudbi karin dalka intiisa kale iska badaaye. Ma jirto meel ay dadku wax ku dooran karaan amaba ay wax ka dooran karaan oo Shabaab ma ogola doorashada ay dowladda wado, iyagaana xamar ka taliya marka laga reebo meelo ay dowladda isku ooday. Sidaas darteed waa in meel xiran lagu doortaa, sida dugsiga sare ee booliiska. Taasna ma ahan doorasho qof iyo cod, ee waa i doorta aniga wixiinana qaata. Waana farsamadii Farmaajo iyo fulintii Xaliimo Yare. Xaliimo Yare oo dadaal dheer ugu jirta in ay qorto sharciga ay ku shaqayn lahayd, una qorto sida ay rabto oo ah inuu Farmaajo soo noqdo. Xaliimo Yare oo loo ballanqaaday in jago muhiim ah la siin doono haddii ay ka shaqaysay inuu Farmaajo soo noqdo sanada 2020-ka. Haddaba si hawsha ay u fuliso, waxay Xaliimo Yare soo saartay iideh ku wareegaysa baraha bulshada oo leh doorasho qof iyo coda iyo shacbiga dowladda oo u kordhin kara muddo xileedka, taas oo loola jeeda in la qasbo xaalada si loo yiraahdo doorasho lama qaban karo. Sababtoo ah madaxweyne Farmaajo waxaa ka go'an in uu kororsado muddada, waana sababta hadda loo qasbayo galmudug oo loogu diidan yahay inay si cadaalad ah oo madax bannaan isu doortaan. Waxaa lacag, amaro, cabsigelin iyo cagujugleyn lagu wadaa xildhibaanadii lasoo xulay oo qaarkooda ay yiraahdeen mar ayaan dambaabnay oo laaluush qaadanay oo gacal soo saarnay, laakiin waxaan u soo noqonay Rabbi oo waxaan u shaqaynaynaa si cadaalada tii horena waan ka toobadkeenay. Madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa laga hayaa cabasho ah inaan sidaani wax ku socon karin oo aan Shabaab madax loogu dhigi karin galmudug haddii kale isagaa kow ka ah cidda la ugaarsan doono, lana maqli doono dabli huweysan ayaa toogatay kana baxsatay goobtii ama qarax ayaa lala eegtay. Isku soo duub, dalkan uma dhowa doorasho qof iyo coda, waa in la helaa hanaan kale oo talada loogu wareejiyo kooxda nabad iyo nolol ah ee dalka dilootay. Dhanka kale, magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa waxaa maanta kulan saddex geesood ah ku yeeshay madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Eritrea Asiyaas Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kulanka saddex geesoodka ah ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed kaasi oo u qornaa sida tan: madaxda dalalka iyo dowladaha Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa magaalada Asmara ku kulmay 7-20 Janaayo 2020. Saddexda hogaamiye waxay yeesheen wadahadallo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladda ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya, iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Saddexda hogaamiye waxa ay mar kale ku celiyeen siday ugu go'antahay heshiiska saddex geesoodka ah oo ay saxiixdeen bishii Sebtembar ee sanadii 2018, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaalkooda wadajirka ah ee ku aadan hirgelintooda. Saddexda hogaamiye waxay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya, kaas oo xoogga lagu saaray labada ujeedo ee isku dhafan: adkeynta nabadgelyada, xasiloonida, amniga, iyo sidoo kale sare u qaadida horumarka dhaqaale iyo bulsho. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen in ay dardargeliyaan dadaalkooda wadajirka ah si kor loogu qaado iskaashi heer gobol ah oo wax ku oola. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye waxay isla qaabeeyeen qorshe si ballaaran lagula dagaalamayo, lagagana takhallusayo halista guud oo ay wada wajahayaan oo ay ka mid yihiin argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo weliba maandooriyaha. Dhanka horumarinta dhaqaale iyo bulsheed, waxay isku waafaqeen in ay mudnaanta siiyaan awaawulida khayraadka bini'aadan iyo kan dabiiciga ah ee faraha badan, iyaga oo dhisaya, casriyeynaya, isku xiraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo waaxyaha adeegyada iyo wax soo saarkaba. Waxay sidoo kale muujiyeen siday ugu mahadinayaan diyaarna ugu yihiin la shaqaynta saaxiibadooda iyo daneeyayaashooda iyadoo lagu salaynayo is-ixtiraamid iyo kala faa'iidaysi siman. Saddexda hogaamiye waxay isku raaceen in ay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xaqiijiyo dadiilada dadkooda u qabaan helidda iskaashi dhexmara Geeska Afrika oo wax ku ool ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Itoobiya safarkii lixdanaad ee uu dalka kaga dhoofo. Dad badan ayaa isweydiinaya beentii ahayd madaxda dalka waa inaysan safaro micno la'aana ku sii soxun oo aysan diyaarad sii saarnaani, waxaa jirta wasaaradda arrimaha dibadda, aniga dhaqankaasi xun waan bedelayaa. Madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magaalada Asmara ku yeelan doona wadahadallo saddex geesood ah oo aan la ogeyn dhibaatada Soomaaliya ugu imaan doonta. Ma ciidanka hadda diyaarka ah ee badda Itoobiya ayaa lasoo siin doonaa magaalo xeebeed Soomaaliya ka mid ah. Inta ay kulamadani socdaan ayaa waxay madaxdu qiimeynayaan miradhalka tallaabooyinka la qaaday si loo xaqiijiyo isu furfurnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo isu socodka bulshada gobolka. Ayaa dahaar looga dhigay wadahadalka iyo midaynta qorshaha lagu wiiqayo argagixisada iyo xal u helista caqabadaha ku xiran iskaashiga dalalka gobolka. Lama oga waxa qarsoon ay ka soo bixi karo wadahadalladaasi
وأن دولد الصومالية عيد أوجر وسيردا سيدو كلان مدحوين فرماجو سيدي هوريب اللوغة برتي أوسن حكتا سيلو داقي دوني شعبكا أسوغو هدب ديارد إسكسيراعا مركلان صوراعا دانقا كلا وحا عبسيحو غان وحاقا أمنيقا أخا إيكا تاقنتها مغالادا روسماري إي حرونتو قبل كجل قدود تدي مركي مغالادا يوقيب سنتي لوقيبوت أو أيكا كلا آرمينا يان دولد فدرالكي أهل السنة والجماعة ورياشو كسوغن مغالادا روسماري بيا سوشيغيا إن دادك أي قوان درين إن مغالادا وكدعي كرا دقال لحمر عيد مكلا تاوع سن دولد فدرالكا إي أورك أهل السنة والجماعة أو قوة السوغن مغالادا عيد ما آد وهو يسان يالغو أركيا مغالادا وحانا سي آد عيد مدى أهل السنة وقت كيين أمانك حرونة إنجي oo ay degan yihiin hoggaanka ahlu sunna wal jamaa'a oo loolan adag kula jira dawladda federaalka warar soo baxaya oo aan helin ayaa sheegaya in dawladda federaalka ay doonayso inay xog ku maqoonayso ahlu sunna oo ka biyadiidan damaca fila Soomaaliya ee doorashada galmudug dhanka kale musharaxiinta mucaaradka galmudug ayaa shirahan caadi ahaan kale xaaladda soo cusboonaatay ee galmudug iyadoo ay suuragal tahay in ay soo saaraan go'aano aan farxad gelin doonin dawladda maanta waxaa ku eg jadwalkii doorasho ee guddiga doorashada ay soo saareen iyadoo weli aysan isdiiwaan gelin musharaxiinta mucaaradka waa soo saameyn xoogan ku leh doorashada dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in xaaladda cakiran ee galmudug ka taagan ay saameyn ku yeelan karto doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo sanadka 2020-ka dhanka kale odayaasha dhaqanka gaar ahaan kuwa saxiixayaasha galmudug oo xalay kulan ku yeeshay magaalada dhuusamareeb ayaa 7 qodob ka soo saaray doorashada madaxweynaha galmudug iyo ku xigeenkiisa war saxaafadeedka ka soo baxay odayaasha ayaa ugu horeyn waxaa dowladda federaalka loogu baaqay inay taageerto xildhibaanada baarlamaanka galmudug isla markaana ay ku garab istaagto dhismaha maamul mid ah sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa ka dalbaday baarlamaanka in aan dib loo dhigin waqtiga doorashada isla markaana la qabto waqtigii loo asteeyay qoraalkan ayaa sidoo kale lagu faray xubnaha 20-ka ah ee ahlu sunna ugu jira baarlamaanka galmudug inay gutaan waajibaadka loo igmaday kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf iyo dib u dhac ku yimaada doorashada maamulkaasi saxiixayaasha galmudug ayaa dhinaca kale beesha caalamka ka dalbaday inay taageerto dhismaha loogu jiro maamul mid ah oo ay u dhan yihiin gobollada galgaduud iyo mudug ugu dambeyn waxa ay odayaashu u soo jeediyeen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa inay ka qayb qaataan tartanka loogu jira doorashada dhanka kale wararka ka imaanaya gobolka bari ee maamulka Puntland ayaa ku waramaya in dagaalyahanada kooxda Daacish ay dhaqdhaqaaqii ciidanka wadaan buuraleyda degmada Qandala ee gobolkaasi sida ay sheegeen dadka deegaanka dagaalyahanka ka tirsan Daacish oo aad u hoysan ayaa shalay lagu arkay tuulooyin hoos yimaada degmada Qandala ee gobolka bari kuwaasi oo kasoo degtay dhulka buuraleyda sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalyahanada Daacish ay si weyn u hoysan yihiin isla markaana ay u soo diyaar garoobeen suurtagalna ay tahay inay gaaraan degmada Qandala degmada Qandala ayaa shalay waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland waxayna halkaasi ka daahfureen mashruuc leerarka cadceedda ku shaqeeya oo ay hirgelisay hay'adda USAID Daacish ayaa horey mar u qabsatay degmada Qandala ee gobolka Bari 26-kii bishii Oktoobar sanadii 2016 balse ciidamada difaaca Puntland ayaa Daacish dib ugu la wareegay degmadaasi 7-dii December ee isla sanadkii 2016 guud ahaan inta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media waxay warar iyo sirro qarsoon soo kordha waxaa si rasmi ah u heli kartaa shabakadda Sirta Media.